madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani ayaa daahfuray mashruuc qaliin ah oo loo sameynayo dadka faruuran iyo kuwa xiran yahay dhamxaragu. munaasabada furitaanka mashruucan ayaa waxaa madaxweynaha ku ehelinayay wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan xillibaana ka tirsan golaha wasiirada Puntland, mas-uuliyiinta cisbitaalka Garowe, jaaliyadda Puntland ee dalka Germany iyo waliba saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. mashruucan ballaaran ee qaliinka loogu sameynayo dadka faruuran ayaa ka bilowday Puntland, kaasi oo markaasi ay ka faa'iideysanayaan dad gaaraya 185 qof, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto. isla markaana waxa uu noqonayaa qaliinka noocana midkii labaad ee laga fuliyo Puntland, waxaana fulinaya ama iska kaashanaya jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Somkea iyo waliba wasaaradda caafimaadka Puntland. dhakhaatiirta qaliinka sameynaysa ayaa u dhalatay dalalka Kenya iyo waliba waddanka Hindiya. madaxweyne Dani oo goobjoog u noqday fulitaanka ama baafulinta hawshan ayaa waxa uu ku booriyay jaaliyadda Puntland ee Germany iyo waliba dhakhaatiirta qaliinka sameynaya in ay sii wadaan si markaasi ay u dhammaystiraan hawsha ay bilaabeen. wasiirka xildhibaanada maamulka cisbitaalka dhakhaatiirta barnaamijka fulinaysa Maxamed Cabdullaahi oo magaalo joogo jaaliyadda Germany iyo dhammaan waalidiinta iyo caruurta adeega caafimaad maanta halka lagu fulinayo dhammaantiinba waa salaamantiin. runtii waa arrin aada farxad u leh, waa arrin u gargaaraysa ubadkeenna ku dhashay faruurnaanta iyo dhabxanaga dhibaatada ka haysata. waa arrin dhinac kaleeto farxad ka leh oo bulshadeenna awooddooda dhaqaale ay kooban tahay inay helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aana. waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysa hawshaas, oo ugu horeeyaan jaaliyadda Germany iyo dhammaan dhakhaatiirta hawsha fulinaysa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka intaba. runtii waa arrin aada farxad u leh. waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta garatay in ay ka soo qayb galaan fursadan loo fidiyey. waxaa dhici karta waalidiin kale oo caruurtooda dhibaatadaas haysato aanan ku baraarugin oo caruurtooda xuquuqii ku lahaayeen aan u keenin maadaama fursad ay jirto, kuwaasna waxaan ku boorineynaa inay fursadaha dambe ay ka faa'iidaystaan. waxaan rajaynaynaa hawshan inay si wanaagsan noogu dhacdo, ahmiyaddii laga lahaa iyo ujeeddadii laga lahaa oo dhan ay fusho. waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay. waxaan si gaar ugu mahad celinayaa doctorka oo runtii tiimka liidarkeeda ah, dhakhaatiirta Kenya ka timid iyo dhakhtarka India ka yimid intaba. waxaan rajaynayaa in caruurteenna qurux badnaata oo dhibaatadii haysatay ay ka gudbaan inaan arki doono. waxaan rajaynaynaa inay iyagana waalidiinta la socoto ay aad u ilaaliyaan waxa dhakhaatiirtu ay fari doonto xilliga qaliinka lagu jiro iyo xilliga qaliinka laga baxa intaba.